shirkan jaraa'id ayuu wasiirka caafimaadka ee puntland waxa uga warbixiyey xaaladda xanuunka covid sagaal iyo toban gaar ahaan nooc cusub oo ka jira dalka hindiya wasiirka wasaaradda caafimaadka puntland ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in puntland ay joojisay dadka ka imaanaya dalka hindiya sababo la xiriira nooca cusub ee corona ee dalkaasi hindiya ka jira oo dad badan ku leenaya dalkaasi waxa uu sheegay wasiirku in dalka hindiya uu ka jiro xaalad nooc cusub oo xanuunka corona ah sida WHO ay sheegtay noocaas oo ah caabuq cusub oo dalka hindiya ka jira kaas oo ka halis badan noocyadii kale ee soomaaliya ka jiray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee puntland dr jaamac faarax xasan ayaa sheegay iyadoo la ilaalinayo badqabka muwaadiniinta soomaaliyeed gaar ahaan reer puntland in la joojiyey dadka ka imaanaya dalka hindiya sababo la xiriira caabuqa nooca cusub ee corona wasiirka ayaana sii raacshay dadka ka imaanaya dalka hindiya haddii ay yimaadaan dalka in karantiin 2 toddobaad ah la gelinayo oo loo aanaynayay nooca coronaviruska ee hindiya saameeyey inuu yahay nooc cusub waxaa WHO ay u aqoonsatay noocaas oo loogu magacdaray B1617 inuu yahay nooc halistiisa leh oo ay tahay in laga taxadiro sida aad la socotaan waxaa hindiya ku sugan dad badan oo soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa badan oo reer puntland ama waxaa ka barteen ama siyaabo kala duwan ha u tageen haddaba si aanu u taxadirno loona xakameeyo khatarta ay leedahay noocaas cusub inuu waddankeena soo gaadho waxaa annaga oo la tashanaynaa wasaaradda duulista hawada iyo immigrationka laanta puntland aanu isla qaadanay in lagu booriyo dhammaan dadka reer puntland ee hadda ku sugan hindiya inay joogaan hindiya oo aanay iman waddanka ilaa inta xaalku isbedelayo haddii ay dhacdo inay yimaadaan qof kasta oo hindiya ka yimi ama ha noqdo qof reer puntland ama ha noqdo qof soomaaliyeed ama qof ajaanib ah waxaa ku waajibaya in 2 usbuuc oo karantiina la geliyo si loo ilaaliyo badqabka dadka arintaana waxaa si dhow noogala shaqayn doona wasaaradda duulista hawada iyo garoomada iyo immigrationka laanta puntland arintaasi waa arin runtii muhiim u ah xagga badqabka dadka waxaana lagu boorinayaa marka ugu horeysaba dadku inay joogaan hindiya oo aanay iman waxaa kale oo la dhigi doona haddii lahaydmo garoomada gaar ahaan garoomada diyaaradaha caalamiga ee kasoo degaan iyo weliba dekedahaba iclaan ku saabsan tallaabooyinka laga qaadi doono dadka ka yimi hindiya dhalashadoodu noocay doontaba ha noqoto waddankay doonaanba taraasid ha ku soo mareen tallaabooyinka waxaa lala wadaagi doonaa dekedaha iyo eeraboodada caalamiga haddii lahaydmo waxa aan kale oo rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto in tallaalkii COVID-19ka wejigiisii labaad ama dhooskii labaad la bilaabi doono 29-ka bishan maalin sabtiya oo dadkii hore u qaatay dhooskii koowaad dhooska labaadna la siin doono dhanka kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee puntland ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee soomaaliya waxaan rabaa inaan ku booriyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ahba in ay qaadaan tallaabooyin la mida tallaabadan maadaama dadka hindiya ka yimi ay kasoo degi karaan meelo ka baxsan puntland dadka soomaaliyeedna aan ay isu furan yihiin oo ay isu socdaali karayaan si marka taa loo yareeyo waxaan runtii ku boorinayaa in maamul kasta ama heer state ha noqdo ama heer federaal ha noqdee policy tan lamida ay qaataan si badqabka dadka loo ilaaliyo joojinta dadka ka imaanaya dalka hindiya ee imaanaya soomaaliya gaar ahaan soo gaaraya deegaanada puntland ee wasaaradda caafimaadka ee puntland ay joojisay xilligan ayaa imaanaya xilli xanuunka corona ee nooca cusub ee ka jira dalka hindiya dalkaas ay ugu dhimanayaan maalin kasta 10,000 oo qof cawl cali warbaahinta goobjoog garow